wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka hadashay warar kala duwan oo ka soo baxaya deegaanada Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday dad ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya laga soo masaafuranayo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Elias Cali Nuur ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay cambaaraynayaan waxa uuna baaq u diray mas-uuliyiinta Soomaaliland. Anigoo ah wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed, maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Lascaanood, magaalada Lascaanood. Marka anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, waxaan rabaa cambaarayntaas in aan u soo jeedino maamulka Soomaaliland. Dadka ka soo jeedo South West ama koonfur galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo, dhibaato ayaa ka taagan. Dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo, ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laisugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay cadeynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo maaragtay ama Soomaalinimada in dhibaato ay u keeni karto laga yaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa, iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan, ay maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo meel laisugu geeyo. Dadka waxay ka cawanayaan nin la yiraahdo Ine Kaahin la yiraahdo, maaragtay ku jiro maamulka Soomaaliland ku jiro, ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay. Digri Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.